inna lillaahi wa inna ilaahi raaji'uun. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani dr maxamed cabdillaahi cure isagoo ku hadlaya magaciisa go-gaanka fulinta garabka dhallinyarada iyo haweenka xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu tacsiti iraanyale u diraya ehelkii qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay. allah u naxariista marxuun maxamed baashe xaaji xasan uu ku geeriyooday dalkaasi uk. marxuunku waxa uu ahaa nin qiimo weyn ku lahaa ummadda si weyn oogu suntanaa kaydinta taariikhda ummadeed, dhaqanka, qoridda suugaanta iyo fanka xil weyna ka soo qabtay hay-adaha saxaafadda somaliland. dumiyuhu waxa uu ku sifeeyey marxuunku inuu ahaa oday weyn oo ku suntanaa qoridda waayeelnimo badana lahaa samatalis, xilkasnimo weyn oo lagu xusuusan doono qiimaha uu lahaa qalinka iyo qoridda kaydinta maguurtada oo ahayd uu ummadda uga tegey. sidoo kalena gudoomiyuhu waxa uu xusay inuu marxuunkani ahaa dhallinyaradii halganka dib u xoreynta qaranka qeyb weyna ka mid ahaa muddadii dheereed, ahaana mujaahid ee zanama markii dambena noqday oday caan ku ahaa dhaqanka iyo saxaafadda. gudoomiyuhu waxa uu marxuunka sidoo kalena sheegay inuu ahaa nin dadaal badan, haga weyn oo ahaa had iyo habeen siduu u ilaalin lahaa alabuurka iyo fanka ummadeed. gudoomiyuhu waxa uu si gaar ah marxuunka ugu tacsidinayaa bahda saxaafadda, dhaqanka, fanka, qorayaasha qoyska qaranka oo dhan, ubadkiisa iyo oridiisa, iyo sidoo kale ehelkiisa oo geedid dam ah iyo deer weyni uu ku dumay. gudoomiyuhu waxa uu ilaahay uga baryaya marxuunkan inuu su-aalaha u fududeeyo, uguna dambi dhaafo jinna furduusana ka waraabiyo ehelkii qaraabadii iyo asxaabtii iyo caruurta uu marxuunku ka tegay samariye iimaan sadiiqana ka siiyo. inna lilaahi wa ina ilaahu raajicuun. war saxaafadeedkan waxaa ku saxiixinaa afhayeenka xisbiga mucaaradka ee wadani barkhad jaamac batuun xamse dabaare star tv hargeysa.